hadda iftiin buu maraya rajo fiican baa laga qabaa waana bilow haddana insha allah rajo waxaanu ka qabnaa wixii ka dhiman in loo dhameystiro ujeeddada ugu weyn oo hadda meesha tan aan u nidno waxay ahayd in guddi lagu qabtay heshiiskii meygaagle oo sagaal iyo sagaal xubnood ahaa 18 xubnood oo ahayd guddiga ka digista iyo ka hortaga colaadaha in la siiyo xoogaa tababarna la siiyo iyagii laftigoodiina la isbaro nidaamkii iyo siday u wada shaqayn lahaayeenna la fariisiyo oo qaab ay wada shaqaynadu isku og yihiin ay meesha ka dhex samaystaan. labada ergaba ay la hadlaan dadka kan sii wada jira lana gaarsiiyo in colaadda ay dhammaatay nabadii la galay qoriga la yska dhigo dhib dambe dhaqaaqaduba ay jirin wixii dhaca la soo sheego markaas lagu xalinayo sidii ku qorrayd heshiiskii meygaagle oo ahayd in shareecada la waafajinayo iyo in qofkii faldembiyeed geystaa isaga ay ku gaartahay dadka in waxaas oo dhan loo sheego loo ogeysiiyo. Waxaa loo baahan yahay inaynu nabadda ka wada shaqayno dhallinyarada, haweenka, ganacsatada, culimada, odayaasha, dhammaan nabadda inaynu ka wada shaqayno, inaynu ka midha dhalinaa loo baahan yahay, inaynu ka mar iyada in anfacda, iyada inoogu filan, iyada maxaan kuu sheegnaayay raasamaal inoo ah taa aan ka wada shaqayno. Waxaan raacinayaa aniga hooyaday waxay ku dhalatay Magacali, aabahayna wuxuu ku dhashay Qorili, 15 guna colbay ahaayeen aan xabadda isbixinayn. Dadka anigu aan ka mid ahay labada reer ka dhashay waxaan kolkay iyo reer abtiga hiil abaan ka rabaa in nabadda wacyigelintaa socota naloo xoojiyo oo naloogu hiiliyo oo naloo ku mitido annagoo dhibaatada kale iyo geerida iyo cadaabka iyo inkaaraha kale oo dhan dadka la qabna waxaa noo dheeraada qof aabihii iyo hooyadii col yihiin ma noolaan karo. Sunaad mobiladii oo laga wada hadlayo innagii oo hadda wada fadhina saxdheeroo la wada tegay oo lagu wada shirayay meygaagle haddii hore aynu u ballansan nahay inaynu u baxno tuulooyinkii oo dhan. Garaad Jaamac, Garaad Cali, Garaad Jaamac iyo Islaam Bashiir, Islaam Cabdille, Islaam Faarax baa waxay inoo guddoomiyeen qofkii nabadda jabiya inuu sanbahar samana ahayn Cumar Maxamuud ma ahayn. Walaalayaal waa qaadanay, waxa runa ma nala qaateen? Waa idin la qaadanay. Sidaasaa inoo ballan qofkii fidma dhigaa Bahar Arsama maaha oo Cumar Maxamuud maaha, waa keligiisay ku tahay. sidaas horta ha la ogaado colaadi weyna ka baxday. Walaalayaal, waxaynu nahay dad deris ah oo wada dhashay
وأنا كل بوري عقل الحمى أولادي هاي أولادينا ما دقي كده الله وحنا محلنا جنسيي وغرورتنا كسر دوي تبكي سعرك ها وسيرك رديحي على ساك أيوة عن فوري أركين عدنا ورديني يصبح يبدو أن صوم الرسلين يسمي ملا الله أسعى محله إلهي هاي نوسي هذا الحمد لله رب العالمين وحنا كهم هاي وآد وبالتشاس وقبل حينينا وان صوت راك فبان أفر مقالك من أسوما هذا نوسي هاي محله gumburka iyo arska iyo meegaagle iyo toga waxaan ka gaaro sharafta kam muuqata heer qorili waxaan aad u jeclaan lahaa hameen iyo maalin aan joogno aad baan ugu mahadcelinaynaa sidaasi la mid ah baan gabdhahaana iyagana bogaadin baan uga wadnaa iyo salaan hablaha hooyooyinka intaba waxaan doonanaa si qoto dheer inay hooyooyinku kulmaan urro loo sameeyo labada dhinacba nabadgelyada ay doonaan nabadgelyaduna ma aha in laga doono dadka magaalooyinka jooga iyo odayaasha keliya waxa weeye in laga doono dadka ayda wada jooga ee isdilaya ee iyagu is arka xoynagu ma aragno ma labana joogno marka in dhulka laga doono oo xerxero loo tago oo meel walba la tago oo la maro oo gabdhuhu maraan oo raggu maro odayaashu maraan oo dhalinyaradu marto baa loo baahan yahay ma aha in geed intaynu fadhiisano inteena magaalooyinka ka timi ayna nabad baa lagu baaqa nabadda ma oga ninka ayda joogay geela la joogo qorigiisa haysta lagu baaqay halkan taala waa loogu tago loo sheego la dhowo nabad baa lagu baaqay nabaddaana qaado qorigana iska dhig oo loo sheego ragana soo booqayo baashiyadayno boqorkana soo dagtiyo baarlamaanado Bogor kano so dagiyo barlamanado Leila da bode sayo wilal bidina yo Leila da bode sayo wilal bidina yo Bogor kagira oda yasha bihina yo Bogor kagira oda yasha bihina yo Ila inda gyado da yihinu chire Ila inda gyado sidis na hada bari بلد بالمرة حتى ساق بحتنتان قرلي بان سومر ماي آد إيا آد با هير قرلي حل أروريا و رمضان أي تهي و هير باديه وسن سوغلين و مقالة دين تاي دي قرد ويت سحورة تاي دي بصيحة تاي أيان هو صوب بيغن تمان انتاي اللي اكايا قرها يسوى بحين عورتي يدى لين يردي يوضا ياشي يعد كستابة بناكي وربحين وناكسن وعافيمات قبطه وقلب السميعة وآدي آد وناكسن بانو كلا قادم وحال لغو بلامي إن شركي اللي بدلو وإهل نمدي يا عصبادي يا قرابة نمدي يا ودا دلاشادي يا ودا نولانشيه إلا سوحي اللي أنا كسو بلا بلا كاوان نغا سو قادي رونتين أنا قد وحانو نحي ان تبليغ يا جارسين إيه فرينتا إيو أقلاشها وحالي دادك شعب كابالي maalintii dhawayd waxaa la yiri saddex qof midka koobaad hala samro baa la gudoonsaday qofkii samri waaya ha soo sheegto wuxuu ka samri waayay hadduu samri waayo oo taas soo sheegan waayo wax bihiyo kuu wax gaarsiiyey ha sabro inta kaa wax laga qabanayo kaasina ayaan garab la siinay isagana hala soo qabto wixii ilaahay ka jidayeen hala mari in nabaddii meega lagu saxeexay inta aan lagaga harin dadkii la isu keeno raayigoodii taladooda la ururiyo iyaga laftigoodii la maro oo isdhexmaraan oo isdhexmaridii iyo mutaqaanaa waxaan la yiraahdo harmonizationka ama consolidation of the peace nabaddii in la xoojiyo la isdhexgalo in la sameeyo ay ahayd socodka maanta aan socodno waxa uu tirtiraya oo reebaya إلا إذا هذا قف عمر حمودة غير السيارة كان رسل المغضاء قمبرك رسل المغضاء ما بعد دقاء وكرة مصر عشر كرة ما قاعد يبقر كرة إن بار سواء وهاش يسيكو السعطة سواء عشر كرة ولا سواء قر كرة يا كابلا يركي تاسي وعلمات وحال لقوا أنسان الشرع هذا الإسلام كين لمدن بيرو تقول أنه لهذا نكي نندلا إنا نقوم هير هبل عمر محمود بوها بهر السمو هذا ما ينعد وإن فلان ابن فلان وينك اللي بكنجيس إنك واسك جمدة
إن الهادي الله سواق بتوتنك وحكد لي كعن كبرق لي كعن تلو سوق لي اللي تلو يبكون أساس كواف كوايا وسام ينوتك ليك واحد لي لكلي كلي سوء عشان من نمدني يد نمدني بلا منوتك الله إن لقاعد صبي أفكي قفتي له إنه صباح الصباح عمر محمود الله وما لسا واحد صحيحي قلت في إسلام كاسر صحيحي قلت أيوة هاي المضحة وين لقاعد أفكي قفتي له بحر الصباح ما عمر محمود لما والله يسكن دار صدي وقف هبل وقال اني من لقاتي ريق بروتوي كلمة الله سوقاتي